wanaagsan oo wadayaal dhammaantiinba ku soo dhawaada barnaamij gaar aynu kaga hadlayno dhibaatada uu leeyahay qalabka lagu magacaabo vaping ee loo adeegsado cabista tubaakada. Qalabkan ayaa dhibaato ku haya dhallinyarada ku dhaqan waddanka Mareykanka, khaasatanna kuwa gobolka Minnesota. Haddaba dhibaatadaasi iyo sida uu u saameeyo dhallinyarada qalabkan vapingku ayaan waxaan ka wareysanayaa Qudbi Dayib Mursal, waa nin dhallinyaraha u dhaqdhaqaaqa arrimaha dhallinyarada. Qudbi, marka hore kusoo dhawo barnaamijka, marka xiga waa maxay vaping sidiisa? Mahadsanid Maxamuud, waa ku mahadsantaa barnaamijkan. Vapingka waxaa waaye hab casri ah oo tubaakadii ama sigaarkii la cabi jiray loo cabo, oo inta badan loogu talagalay in lagu soo jiito dhallinyarada, khaasatan kuwada sii da'da yar. Ilaa hadda da ahaan xad ma leh inta dhallinyarta ay ku bilaabaan da'da 12 jir ay ku bilaabaan vapingkana. Haddaan ku noqdo, waxaa waaye saan sheegay hab casri ah oo tubaakadii loo cabo. Waxaa ka mid ah qalabka lagu cabiyo ka welibana hadda loo isticmaalayo electronic, sidii kombyuutarada alaabta loo isticmaalayo kale, memory drive-ka, flash drive-ka, USB. Noocyo aad u kala duwan u leeyahay. Waxaa ka mid ah ka loo isticmaalo hadda qalabka, hadda marka hore ka hadalno kan oo kalaa ka mid ah oo ah dual device, oo kambaniyada sameeya vapingka alaabta loo isticmaalo ayay ka mid yihiin, waana kuwa ugu caansan. Marka kan oo kale saa ujeedid waa USB caadi ah, sida USB-ga loo charge gareynaya marka jantasiga lagu daaraayo, waxaas ma lahan. Waxay la cabayeyna bahashaan ugu jiraa inta la gelinaya kana marka sadhuti inta laga dhuuqaya. Marka bahashaan hadda ujeedid waa qofkii jeebka isaga wata, caadi isaga wata, sigaar iyo waxba looga mashakilayo, uma ekaanayo. Inta kale ku cabi karaa meel gudaha iskuulada dhexdooda lagu cabaa. Halkan xabo bas eed ujeedid, haddii kamerada lagu soo dhaweyn karo, halkan xabo wuxuu u dhigmaa ama ka tan weyn yahay baakad sigaara. Hal baakad oo sigaara waxaa ka tan badan halkan xabo. Waxa ku jirana waa saliiddaas yar ee gudaha ku jirto, waxa laga cabaayo. Hadhowti saliiddaas waxyaabaha kale lagu bedeli karay gadaalna uga hadli doonaa. Laakiin kan oo kalaa ka mid ah waxaa ka mid ah waxay leeyihiin dhadhano kala duwan iyo udug kala duwan ayay leeyihiin. Marka si dhallinyarta ilmaha iskuulada loogu soo jiito waxaa loogu xayeysiyaa sida xanjada iyo nooc kale. Kan oo kale waxaa ku qoran strawberry banana ku qoran. Haddaad carfisid wuxuu leeyahay waa kan horta meesha laga cabaayay, kan one time waay kamid la shaashgareynayo, hal mar la isticmaalaya. Laakiin halkiisa mar waxaa laga dhuuqi karaa 500 oo mar ama la dhuuqi karaa ama ka badan, wayna kala leeyihin. Kuwa waxaa jira 1,000, kuwa 2,000, hadba qiimahaagu wuxuu ku goyay. Kan oo kale haddaa carfisid wuxuu carfayaa moos caadiga sida xanjadii. Marka laga hadlayo marka halista tubaakadan aad sheegtay cadadkeedu inuu aad u fara badan yahay, lagu shubayo meeshan deetana la cabayo, halista caafimaadka qofka ay gaarsiinayso intay laagto? Halista sida loo maleynayo isay tahay aad u kala duwan tahay. Sida dhallinyarta qaarkood ay dhahaan, qaar in badan waxay ku leeyihiin waxaan waa biyo caadi ah, biyo la carfiyo waaye. Waxaa waaye biyo dhadhan loo yeelo oo saa ku tusa hadda moos iyo strawberry lagu daray, sida nin oo kale. Dhallinyar badan saas aaminsan yihiin, waalidiintana saas ka dhadhiciyaan, Soomaalida iyo Soomaali ahaan iyo kuwaan ahayn Soomaalida. Laakiin halistiisa saa aragtayba hadda halkaas xabiiriska wuxuu u dhigmaa hal baakad oo sigaara, wax ka badan. Marka qofka baakad sigaara soo gata, hal maalin inuu uga dhexbaxa inta badan ma dhaxdo, way yartahay. Caraftii iyo wixiina urkii waa la dhibsanayaa. Laakiin qofkan bahasha sariiska wuxuu uga dhexbixi karaa yacni maalintii oo dhan u cabaaya qofkii. Uma baahna inuu banaan aado, uma baahna inuu guriga ka baxo. Marka sida sigaarka in aad uga badan loo cabaaya, halista ku jirtana sii nikotiinka sigaarka ku jirta aad uga badan tahay. Marka iyada oo la sahlay iyo waxaa iskugu darsaday iyada oo ka tan weyn sigaarkii, marka dhibaatooyinkii sigaarka dhowr jibaar ayay ka dhibaato badan tahay. Dabcan waxaa lagu jiraa haatan xilligii koronaha oo halisteeda leh oo dad fara badan ay cudurkii u dhimanayaan, khaasatan weliba dadka xanuunada la nool oo kale. Marka cabista qaabkan vapingka ee tubaakada loogu cabo
halis gooni ah oo u sahli karta qofka inay dhibaato xun kasoo gaarto koronaha oo kale ma leeyahay? Saxaa, aad iyo aad. Waxaa jira qofka dhibaatooyinka sigaarka horta hore uu lahaa oo sambabada iyo neefta iyo neef mareenka iyo dhibaatooyinka u keensanaysay oo in badanna koobarka marka laga hadlayo waxaa laga hadlaa neefta dadka qaba iyo sida ay neefta qofka u dhibto hadduu cudurka kusii faafo ama kusii bato. Taas marka dhibaatadooda hore usii lahayd. Waxaa u dheer in badan waxay ka xirtaa cunnada ama dheefshiidka ama immune systemka jirka difaaciisa ayay halis u keentaa. Immune systemka kaga wada difaaca jirka ayay daciifisaa. Difaaca jirkaaga markuu daciifana waxaad u nugushahay cuduradii oo dhan, ma aha covid bas, covidka hasii halis badnaado, laakiin cuduradii kale oo dhan iyo wixii bakteriyada jeermiska cudurada ka imaanaya o dhan ayuu qofka u nuglaanaya. Marka dhibaato gooni ay leedahay. Waxaad sheegtay in dhalinyaradu ay aada u isticmaalaan waxaan la yidhaahdo vaping-ka. Marka mada gooni ah oo isticmaasha ayaa jira, ma dhalinyarada kaliya uu ku kooban yahay, dadka waaweyn oo aan dhalinyarada ahayn iyagu laftooda ma cabaan? Waa sidee? Su-aal fiican. Dhalinyarta horta da ahaan sigaarka oo kale wixii baa laga celin jiray waa la arkaayaa, laakiin hadda maadaama tan iskuullada aada loogu sameeyo da ay ku xiran tahay hadda waxaa ugu yar ilmaha elementariga iskuulka bilowga qaarkood iyagoo klaaska shanaad ku jira ayay ku bilaabaan. Iskuulladan hadda waxay noqotay wax aada u badan in lagu arko tan oo kale. Marka tan laga dhammaysto qofka waa iska tuuraya. Marka tan oo kale waxaa hadda iskuulada aada ugu soo batay in tan oo qashinka ku jirta ama banaanada taalo ama adoo wadada marayso tan oo kale inaad ku aragto. Marka da-da ilmaha iskuulada ku jira ay aada ugu badan yihiin, kuwa kaalis ku jira dhowr toban jir, 18 da aada ugu yaraa lagu bilaabaa. Dhinaca kale dadka waaweynna halistooda waxay tahay dad badan oo awal sigaarka culeysku ahaa ama fursad fiican aan u heli jirin, maanta dhan shaqaynaya gaari ku jiray ayay u sahlaysaa inay gaariga ku cabbaan, shaqada gudaha ay ku cabbaan, guriga gudahiisa ay ku cabbaan. Marka dadka waaweynna sidoo kale way isticmaalaan, dhalinyarta bas kuma eka. Marka maadaama sidaad sheegtay dhalinyaro aada u daayar ay adeegsanayaan, marka qaarna ay suuragal noqon karto caqli ku filan oo ay halistiisa faraha badan ay uga joogsadaan aanay mararka qaar jirin, dhibaato ka baxsan tan caafimaadka ama jidad kale oo ka halis badan cabista tubaakada ma laga yaabaa inuu ku rido vaping? Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa waaye hadda awal sigaarka wuxuu ahaa markastana xiriir waxay leedahay sigaarka. Awal sigaarka wuxuu ahaa yacni falaadxumada iyo ilmaha ciyaar suuqnimada waxaa laga soo bilaabi jiray sigaarka iyo xabad kambaraawe iyo taasi ku bilaaban jirtay. Tan hadda waa sidii oo kale waxay bilow u tahay dhibaatooyinkii kale oo dhan, kaniinadii ilmaha ay cunaayeen, waxaa kale oo dhibaato yacni iska muuqata ah addictionkii, inuu ilmihii wixii jirkiisa ula qabsado uusan joogi karin isagoo oo wixii aan isticmaalin. Waxaa kaloo jirta bahashan haddana adaayana ku tusay waxaa loo isticmaalaa saliiddan hadda waxaa jirta haddana liiga laga dhigay saliidda marijuanada CBD-na waa la dhahaa, THC-na waa la dhahaa. THC waxaa waaye chemicalka ku jira marijuanada oo maanka dooriya xashiishka marijuanada chemicalka ku jirto THC ayaa la dhahaa oo maanka doorinaysa. Tiyaa saliidda lagu bedelaya marka ilmihii hadda intooda badan kamaniyo badan oo alaabtan samayn jiray waa la xadiday, laakiin kuwa waxaa jira ilaa hadda sameeya iyako oo marijuana lagu sameeyo. Marka marijuanadii xataa ilmaha la dhuuman jireen way u sahlaysaa inay cabbaan ay bilaabaan. Taasna waxay usii ridaysaa godad kale waxay kusii ridaysaa ah kaniinada la cunaayay ilmihii inuu jidadka imaado, wixii addictionkii inuu sii faafo, wuxuu hayay kharashkii, wixii hayay dhanba uu alaabtan galiyay. Yacni maanduuriyaal kasii halis badan tubaakadii la cunay. Marka waalidka cunugiisa iskuulka u dirsaday ubadka yar uu haystay aadka u daada yar ee aan maskaxdiisaba soo geli karin in ilmihiisa intaa la-eg uu wax sigaar u dhigmo oo kale ama uu cabayo ama uu iskuulka ka helayo oo kale, miyay jiri karaan astaamo ay waalidku ku garan karaan marka ubadkoodu ay bilaabaan adeegsiga vaping-ka? Walaa taas aada u dhib badan tahay. Marka hore waalidiinta iyaka oo ilmihii la dhibanaa waxyaabihii kale sameynayeen haddana tan hadday ugu darsanto tan waxa uu si dheer wixii wax kasoo uraay ma ahan. Awel sigaarka iyo xashiishka qofka waa kasoo uri jiray. Ilmaha cabba qofka weyn hadduu isticmaalo waa laga dareemi jiray isagoo unu kuusoo dhawaanin. Laakiin tan
وحاوي سيدة حنجدي أنا نعي عارف إيسا مركا هدي وصلوا والد كده حوان كأورنايا كما أورن كرو نوع سيدة أقول سهلاني لقوا أنكر الله منه مد والد كي إنه سجوا بتاعه المه أبارو سجون أوجين جيب كيس إنه أبارو بورسديس أبارو قل كيس أبارو ساسو لقوا أنكر وحاكلوا لقوا أنكر حوا المه إن لقد دريمو دبي عدي أو بدلنتي المه انتدي عنا وانتدي أو المه كبدلنتو انتدي أو كيراتا هردي أو كيراتا أما سيدا كلا عنتدي أو كبضت وردي أو كبض صدق دبي عدي المها إنه إسحر حراء وإسكام صن هذا وأيو مرة هدوء حشيش وحصل وقدره ووقفك وسبدل ما نك يدور سوماي مركا تاسع إنه أدوك في رصد والدك معهني سكلا وهذا اللي جو جانكرا حتى إن والدك لفتي سو كبر عرق صن هذا إن جيران قلب يدن كلا جد سنة كلا نوعة فيبين كلا سكويرة هذا إني مر كهر أوجدان بلفتو سواي هداني أوجين عنقي أما المود يجيبكوا وكجروا. أدي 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 هذا المبضن والدك وحكو سرايا عفواً المبضن والدك وحكو سرايا. كمبيوتر كم استعماله. سكول كلي جبهاني. مر كان كمبيوتر كوجسنا أول شخص جرينا يا. مر ك هدوسن المه والدك هدوسن أوجين وحن وحوي هاي. وهست وح سكول كأما إلكترونيك أما USB كل وهستو. تاسع إذا بعتك لا المهنة تاسع كلبي والدك يكون هذه سنة يعني وحيس إن والدك نحبا وبك نحسنيه وحبك وأرين أد مهمة يعني والدك أي نقاق وبتك ولا السعودان سدوا كلنا أي فيبن كلفتي سأ أي حقها أي والدكها إنا كلا برتان وحن محويه إن لا برتو قف كي وحن برتان ما أهان إنه سج استعمالها وإنه وجاده وحن رتب محويه نوعيه نوعيه كلا دوان سو قالت كوا قلماوة جاب كلا قشطان حلوتي مركوا انا بعد اوبتك على سعودي وحي قبطان وحا كسو كردي نلوشو اسبدل كو يماده هادو وحا سبعون او كينو ان وحا دبا غلو والدك ماشي كيميدي سيده ويهي وحا حتى سوق انو والدك لا سكون كرو والدينتا انت بدن ددكينا والدينتا انت وحا برتي سوق بدن على ما سكون وحا سدانا وعيال سوقنمو لكن قفكي قالين كان جاب كو جيري وقالين كان لا سبخا دتي كو عبو حوغ عليه قفل حمو كو تاه ان وحا لا سكون كرين waxaan ognahay inta badan daroogada oo kale waxa laga qaada xanuunada dhimirka oo kale oo dhibaato badan aadanaha ku keena vaping kan laftiisu ma dhici kartaa mise jirtaa wax xiriir ah oo ka dhaxeeya vapingka iyo xanuunada dhimirka ee maskaxda ku dhaca taa way jirtaa waxa taas ka horeysa laakiin ilmo badan iyako xanuunadaas hore u qabay ama wax noocyo yar yar ah أما أجري علاسيو كلا علمه وصوفه تاري إني أول استعمالان تاني إني علاس كاس إسكاديميان أما إسكول لوسيان وأنا لنيرت كلا صاحب بدي إسكول كانوا يسكوش كيان هدو بقو كوفرني هاي استرس كو هايو والد كادن تي قفا صاحب تاي قرابة كادن تي تان كله فوق إسكول المامسي سيدا حشيش كلو استعمال جري خمرك تاس ويجرتا وحاكلو جرتي وحاكلو جرتا إن kicso ama ay dhibaatooyin u keento qofkii xanuuno uusan qabin inay ku kicso oo dhinaca dhimirka ah khaasatan marka nikotiinkii ay maadada ku jirta sigaarka iyo tabakada damaadadaas marka qofka jirkiisa ku badato ama xashiishka loo geliyo xanuuno badan oo dhimirka ah inay marka soo kicso ama qofkii uu iska aamuso qof daman oo iska noqdo taasna way dhacdaa marka waalidku ay ogaadaan in ubadkoodu ay adeegsanayaan arrimahan ama vaping kan iyo waxyaabahan maxay qaban karaan waa maxay talaabooyinka ay waalidku qaadi karaan si ubadkooda ay uga badbaadiyaan adeegsiga vaping su'aal fiican marka hore waalidka waa talaabo fiican haddii waalidka ku baraarugay oo arintan uu dhahay wax ka qabo waa talaabo fiican taas talaabo waxa way mudan in la bogaadiyo tan kale waalidka is dhahay wax ka qabo arintan markasta waxa fiican diiniyana sida noo fiican si wixii sahlan oo dabacsan in wixii oo dagaal iyo waxas cunfi uu ku jirin marka hore loo abaaro waalidka wuxuu ilmaha la raadsan karaa kala waqti fiican oo kula fariisto marka hore uu sheego waxaan waan la socdaa waxaan sameynaysid dhibaatadeeda waa tan dhibaatada uu sheego inuusan dagaal unuusan ka noqonin waayo ilmihii inta banaanka jiraan aad u badan si kasoo u kontaroosho wixii kama celin kartid waana dhinac ka tustaa halista waxaan ay leedahay iyo meesha ay geyn karto iyo kharashka uga baxay iyo caafimaadka dhibaatada u keenayso iskuulka dhibaatada uga keenayso waxyaabahaas oo dhan in teeda kale waalidkale markasta feejignaan iyo la socod waa ilmihiisa inuu muujiyo
ومركز المها أنتوا وقتك ما يركل الجيل لها بنانتك الجيل لها إنه المه وقتك أبديه والدك يعني كوضع إنه وقتك أبدي المه وجيل لها تحس واحد الطلابين كوري أو وحلوقة قمن كرو حنقولنا هاي سمعلي ذو إنه يهين ضد أدسكو حرن والدك عرورتي دكسي مساجدك سكولك وحسكو ذا حرن وعنقه مركو قرية كتاقة ومالكة لجوغو انت بضان لفتو ذا قباح عبادة ذا سيدة مساجد دوكسية ذا يمالها بلوشدو يكو كولانتو إيه لفتو ذا محاوة جبادة وصارا سي عرورتي اللو وضي لالي سؤالة دفع عن سيدة ماما هذه أفريكان كأهيت takes a village to raise a child حال والدك بس وحبك ما قبلك علمي هواي وجرجك بس علمي يكون نوعه ويكونوا لي سكولك بالشدة الأحداثي مساعدك دكسي ما له صلة يكونوا لي مركا وينو الجرا نظام دتك أنت هس إن إسلام صعب كران والدك إنه كحرين هاي سكولك إنه تصور كحرين ودي كر علمي كده وحكو أركتان يسوع شجع سكولك إنه الجرا حرين نوع عنصر كله والدك وحلو علمي وحلو أركو إن والدك سلو شجع كرام مساعدك دكسي سيدو كله خاصة المها كلاسيد دكسي ذكاء هذا إن معلنك هدوه حكو أركه مامرك وحكو أركه إن الله وحنا عارك هدنا أذ أبضن تاعي مسؤولها أنت بضن لغو سمايا ما له المها كسر قادان أنت بضن وها مسؤولها يسكول هذا ووحي باشي دبكي مقاع شيء جيسي مش شيء جيسو وحنا قاع بضن ملا إنسان هو إن بضن هروش إحنا عرف بضن أورب بضن ملا هن مركه إن أنت صورن سكول حرينيين سكول كم سهرتك دكسي درسكي إن بدل نحجر درسي أما صاحب إنه أوجي هاي والد كان صاحب لا مدرس لا إنه أوجي هاي المهن كان إنه هالليسين هاي المهن واستعماله لكن والد كان والدك كان كقرناه تعصنا بالشدة أمرنا واتهاي قطبي أدي أبض ما تنتهى هذا مظل محمد ما تنتهى واتهاي دا وضيال كاسي وحو ها قطبي ضيب مرسل وهنين دان ليراه ودغ دغ غاري ما دان ليرا ذا سلمركاسينا مانتا هالكن اينو كو ودا فلانقينيني dhibaatada uu leeyahay qalabka loo yaqaan vaping-ka ee loo adeegsado cabista tubaakada inta aynu markale daawadayaal barnaamijkan lamid ah dib u kulmi doono waa maxamuud sacadeey dhamaan baabaha Somali TV oo idinku dhaafaya sidaa iyo nolol kale